waxay ugu dambeysay eelkoodii maalintii ayaa maxay ay laasay maxay ay ugu dambeysay waliba guriga kuma soo noqon xabaashi bay waxan ku wiil ka tageen waxan ku wiil caruurtii xataa samiriyay maalmay oran waxan ku wiil telefoon dambe iga soo garaacay ma jirto marka laakiin maalinta ay igu darayd waxan ku wiil yaani ay igu darayd waxay ahayd labadii caagudood ee caana anigu iibinayo oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxay ii yimi maxay ay caruurta awoogood ma lahayn marxuunkii adeerma laakiin wuxuu lahaa adeerna adeerma odaygaas carab yuusuf duceela odayga laydhaa marka odaygii intuu ii yimi ayuu yidhi waxaad keentaa magtiin inamadaad ay talka ku lahaayeen marka waxaan ku yidhi daadeer ma haya labadii cagdood baa masaariiftooda ugu eryadaa inuga soo saaraa marna waan helay marna waan waayay odaygii wuxuu igu yidhi kuwaasiba waa shaqee keen waxaan ku yidhi adeer ma hayo wuxuu igu yidhi hadaba caruurtaada hadday wax haystaan iyo haddii loo haysto midna ha noo socdan markhatiyay lahayd dumar baa ila fadhiyey waa naxayo waan hadliba kari waayay kadib dumarkii ayaa waxay ku yidhaahdeen ilaah waa kuu baahin laakiin anigu maan la hadlin juuq ma lodhan laba cishay iyo labadoodii maalmood baana waxba cunin wayay markaas waxaan tiriyey maalintaa habeenka maanseyel baan hadana tiriyey waxaan ku yidhi anigoon cidna flagaadaynahayn waxaan ihi hooyo u badkaan dhalow rabbiyo udin dhowr hooyo waa la dhayaa hadduu dhaawac jirkaaga yahay hooyo intaan cadhooda intaan tolka caayilaa isixaaqoo gobo hooyo intaan kun ku sheegilaa cabdallaha badan hooyo intaan kala biidhi laa intaan axmedliig caayilaa intaan cad xun siin lahaa ma wada caayeena hooyo intaan baarab caayilaa intaan tolkii reer cigaal hooyo ceeb u jiidi leh intaan reer ducaala gaal hooyo gaar u tirin lahaa weliba carab yuusuf baan cade ka goyn lahaa hooyo gabbaa samirkeegunimo way iska diidaya hooyo gabbaa samirkeegunimo way iska diidaya geeridu xaq weeye hooyo maalinta xumeeyi timi maalintii la xabaalay ee xaq iyo aabihiin ku yimi hooyo haddaydan xumeeyeen kuwii cid idinku xigay bariidaduna waa sidee hadday baal idinka mareen hooyo samra samirku waa seefta awliye hooyo samra samirku waa seefta awliye hooyo waydu weynaan waydu wanaagsanaan cuqaal iyo caaqil iyo culin maydu noqon nafsigu wuu hiilinoo harkiina la iman markaasaa qarankaan tiriyayo hooyo qabiilkaa idin noqon ee hooyo samra samirku waa seefta awliye rabbow waa idaan cadhoona idaan calool xumaan rabbow dheeman iyo luul dhulka idinka sii dar isku duuban oo hooyo noqda diinta wada akhriya dar isku duuban oo hooyo noqda talo qura wada leh waxaa xun iska reebo oo wanaagana isbaraa oo ninka ku xumeeya adigu xoolo sii oo hooyo samra samirku waa seefta awliye markaasa markaas ayaan ku soo afjaray markaa waad u duceysa caruurtii caruurtii waan u duceeyey.